aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaanu saacaddan ba idin yeernay. Waxaanu idinku yeernay inaanu idin soo gaarsiino saddex qodob shir dheer oonu saaka yeelanay saddex xisbi saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira. Ka koowaad, waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo, wixii muslimiin ka nabadgeliyo, caalamkuna ka nabadgeliyo. Ummadda Soomaaliland oo inteena ismaqlaysa halkan wada joogta kowkan ahayna waxaan reerahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabadgalo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey ilaahay mahadii ilaa hadda wax bukaana ma hayno. Laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan siday ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale, oo muddo hurdo oo aan la garanaynin cid bugta iyo cid kale. Waa wax maruu la soo bixi karaa. Si taa looga digtoonaado, waxaa la ysku raacay in dadka bini-aadamku sida quru kaga nabadgelaya hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday, waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kale u faafo. Cudurada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarkii wuxuu ku gudbaa hawada oo marka la qufaca la kala qaada wuu ku gudbayaa qufici. Cudurada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxaa lagu kala qaadaa taabashada iyo labada qof markay istaabtaan, ama uu meel taabto qofku oo meeshii uu taabtay aad ka daba taabato, taana wuu ku faafaa oo waa dhaqan uu laleeyahay cuduradii kale. Cudurada qaar waxay ku faafaan biyaha oo ay soo raacaan, ama cuntada oo ay soo raacaan oo dabeetana uu cudur ka dilaaco, tiina wuu la wadaagaa. Markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna wuu leeyahay dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashii qoyska ama ehelka. Oo inaga dad muslimiin nahay, dhaqan beer u leenahay, aabo, hooyo, walaal, abti, adeer, war isku wada xidhana. Markaa dadka isku xidhanina dee wada joogaan mar walba oo isku dhegay, tiina waxaa la hela kala fogaado. Markaa noloshiibuu si walba u saameeyey dhibaatada ugu weyn oo inagu adag dhaqan ahaan. Markaa dadka fariintan u farayna waxa weeye, si aadna u nabadgasho dadka inuu nabadgelino, ha la raaco sida qurayna ku baxsan karin, ha la ilaaliyo oo ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururay, ha la yareeyo meelo aanan yareyn karayn baa jirto deegaanka. Guryo waa inagu celiidi guryaha dadka oo jaarkii labadii guryo isku dhegan yihiin. Dadkeenu waa qoysas ballaaran, toban qof baa meel wada seexda, waa dhaqan iyo taageer reer ahaanba kari karo. Laakiin meelaha aanu kari karaynu kala fogaano meelaha shaqada ka mid a, waxaa ka mid ah meel lagu ciyaaraya la isu yimaado, waxaa ka mid ah maqaaxiyaasha lagu wada cabaya, kuraasada laisu soo ururaayo, waxaa ka mid ah hudheelkii oo celiiliya cuntada in laisu wada kala qaato, waxaa ka mid ah marka dukaankii wax laga iibsanayo in kuyuu la kala fogaado, loo la kala durko. Waxaa ka mid ah oo inoogu daran goobaha qaaska marka la iibsanayana konton konton baa la isku dul taagay, mar kalena mafaarisho iyo ninkii qayiraya ma doonayo inuu goore u qayiro, waa inuu meel kula urura. Dee si aad adda u nabadgasho, ubadkaaga u nabadgeliso, waayeelkiina jilicsan uu nabadgalo, waxaynu u baahannay inaan waxyaalaha ilaalino. Intaan dhakhtarada waa ka hadlayaan, inana waa ka hadlaynaa, cod hortiba warma la sii gangantaa, intaanu inoo iman intaa aynu iska sii qabanno. Ilaa hadda ilaahay mahadi weer joognaa, weli weer wadanahay, waa se la filayaa saacad kasta. Dadka kama duwanin, dal kama duwanin. Ta labaad, haddiiba ay wax yimaadaan cudur la arkanayaan la sasin, oo qofkii bukay isaguna ha islaaliyo, dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan. Waxaanu nahay dad isu naxariis badan, qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dul tegayaa, waa la wada dhowaanayaa, hooyada,
أوجا أبتغى ورال خاب بخود كيف واقف لكن عذر كروح إنه فريعة نخاطير سكش غيسة مو يعني إن قف في ميل جار وهاي ما هو حنشر لنا حريستي يأهل مدي يدين سوين فريسة والدك لكن وما صيبه ده أقد بصدق كراي وحيارها إنه آذي آذ وما قاله وأنا ذا وذا شرب روسه وشيدينه تنتهي نكترت إن بدنا والله يحضر دباتويك وكيره أما مركز الدارية ما رستد كان جدك شغير سيادة دباتويك سوى قارنا تلكو ما توحو وذا شغير يا سقر النما دخاتير توحي بحيالي دور دفرس أنا حلو لكن ولاده أو قافك يودن ولا يهك الرعي أنا مورن يا رجيك تككين وابد بهذا قرن خورنا ما توحى أنو مغ أكتهين إن إثيوبيا وحي أرضي شو تيوردن يا عندك كذا هاي شام عدي الحري ليرني ولا بها العريو مش تهتو أربعة دي ونور كاه اللي خميس تنا وحنو ديارنا باور تيك سوق قادر هذه إثيوبيا تدور دي بس أهري ما تبغى شاري شو كان كوي كنا عاوي سوق ريان أفراد تك ساعدة صوص صدح بقرا أرضا ما لا يروح رئيس ومال لعنة هرجع يسأل كيري دورة ده ترى وح كنت قال تيجا مدوتي وحلوه بينا يا وش عليه حنو كود وحنا شكيه خاطير بدنا بعطيك عيدا كاتجي طبعاً ولا عدي بيا مدة شوقي أرمش أنت لبارة يو معلوم معها لكن واحد دوري إنا يجورها أنا سمان أوامرت واحد كدر إيه الكود كورت جاية أمس بدويني ودك كان وضع على فض بدن أشجع ما قادر أوامرت يقف كي كبرنا نابو يحرق مين كي جديد يصير لو تم قبلاً لما توضع فض قبل سي حاجة كي صباحاً إن بدن واحد لي حين ما لا يوالي صوت بره وحين تاري رودي شيء دمان badanka Soomaaliya ardaydeedii oo dhan oo aan diyaar garow mala helin ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo ku soo aadan wajare oo baa soo kareysto isaaabri iyagana hadii ay wajare noogu baadaan qofkii muslimna ee dhibaateysan ama bini aadmi ama Soomaaliya ee dhibaato wadana waynu taageerayna iyagana waxay ku dareen inaan toos u gudbino waanu la hadalay gobolada dhidhow oo dhan aan leeyahay hadii dariiqa aan soo marno idinna u diyaar garow oo xoran u gudbiyo iyaga hadii aan la ilaahdo oo jaala ila toos u dalaabid ah inaan ugaad ko diirnaabeen ku tirgeena hawlaha saayno yaala oo aan doono dhamaanteen inuu kamiduno taas waa ta koobada culayska adala ee maanta saddex gudoomiye xisbi oo yaraga madaxweynaha aan ku joogno oo ka madaysanay farinta kalabaad maanta waxa soo baxay oo ay soo saaray World Bank banka adduunku in dawladii loo jiray Somali Republic ee lixdankii la aasaasay ee koobiyo sagaashankii kala burburtay in laga dhaafay deymihii xoogoodii mucaawarad toosan la siinayo warqadu ay soo qoreen ay soo baahiyeen mar waa akhridayna ereyga Somaliland si cad u qaysaarin markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol waxa lahan Somaliland koobiyo sagaashankii bay sheegteen ka baxday labana ixtiraafin waan ka saaray oo dawlad gaar ah soo saaro gaar u taagan kuma cada waxaan halkan ka gudbinaa fariin dan reer Soomaaliland nahay dawladda Somali Republic la oran jiray ee markii dambana ku qoobtay magaca Somali Democratic Republic koobiyo sagaashankii bay kala baxday Soomaaliland oo markii hore dawlad gaar ah u khibirtay ahayd ilaa koobiyo sagaash goor bay u taagantay ictiraafka siyaasiga iyo cid aan ictiraafay jirtaa ilaahayna waan ictiraaf anaguna waan si ictiraafay sodon ka sanana waanu wari baan u kala joognay idina iyagana waa ogeyeen ilaahayna waa ogeyay anana waa ogna banka adduunka waxaan leenahay laba dawlad oo xilkiisu tagay koob iskaashi kala baxay mid walba sideeda iyo gaarkeeda loola macaamilaya Soomaaliya hadii la leeyahay kuma ictiraafsan oo kala macaamilimayno Soomaaliya waxa ka dhaafteen iyo waxa qabsanay ka idin taala anagu Soomaaliyad baan dawladda gaarka ahayd markii hore tagnaa waxa ay wixii naga la hadlaayo anaga naga xajoonay nalo soo marin maayo ciid kale madax banaanida iyo ictiraafka sheelsa waa kan ka baxnay ee ka dagaalanay ee goor uga joogno ee dawladda karisanay taasna waa farinta labaad oo nu dirre baan ka adduun farinta saddexaad waxa weey maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fariisteen labadii xubnood ee labada xisbiga mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga soo waayay ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu kaagtay golaha wakiiladu waa sharci way madax banaan yihiin go'aankoodiga xoro sharciyada taa waa arkayna waa qabalnaa waxa ay soo saareen oo ma diidanin laakiin waxa taala
talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaan is wadano commissionka dibtiisa wuxuu ina gaarsiiyay laba sano oo dheer wajiyal badan buu leeyahay ayuu lahaa khilaaf badan baa ka jiray dalku dhan baa ku jiray dhibaato laba sano iyo hay'ada oo khilaaf aan kaas oo laga murmay waynu soo afjaray iyadoo oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyay oo xisbiyada mucaaradka ah la ogreystay inay labada keenaan ogolaadeen oo ummadii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aanu dhamaynay oo ay ahayd midnimada inaan u dhaqaaqno oo aynu doorashaygsano haddii ilaahay balaada naga dulqaado midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta inaan sixiyaan arrintaasi kamaanaan firi qarankuna kamuu firi sabab loo soo celiyay nimanka waa sadee go-e oo xal wixii uu gaaray maanta taas way dhacday talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi taana intaasaanu ka leenahay waa golaha waa ixtiraamaynaa laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo tu xisbiyaalba waxaan uga mahadnaqay labada xisbi guddoomiyeyaashooda ila jooga arrintaanu maanta si dheer uga wada hadalay dantuna ay ku jirto inaanay noqon midi midi ku taag iyo ka ficiltano ku falceli xaalada maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa inuu isku soo gaaro oo laydhaa war maxaynu ku yeela waxaa saaracay oo qof ka tirsa lagu noqdo way ku mahadsan yihiin arrintaasi qaran baanu talo dambe uga yeelanaynaa oo laysugu noqonayaa golahana wuxuu ka mid yahay qaranka talada baanu ku gaari doonaa waan ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrintaa maxaa laga yeelaaya sidaa qaran kusoo roocaa maxaa lagu midoobaa.